بنكيغا عالميغا بريميرا بانك هيا مقالادا هرغي سكو قبتي مناسبت بلارن وكودا فريا ديغا عصريغا اوغوما قعدر بريمير بايمن تيغت وي كاسو فضيني ينقف كستو تشوغا ديبادا وحكيغا يبسن كارو كوباها قناعسي كويا لسومالي لان يسوغو استعمالا يا مستر كاركيسا وانا اديك سي بلارن وفضيني قناعسي تدري سومالي لان اني وحكي يبين كران dadka jooga dalalka caalamka waxaana munaasabadii lagu daafuray ka soo qayb galay wasiir kala duwan oo ka socday xukuumadda Soomaaliland meel ku xeynka caasimadda Hargeysa masuul ka socday rugta ganacsiga masuulinka kala socday qaar ka mid ah jaamacadaha kala duwan ee ku yaala Soomaaliland intee munaasabadda la socotayna halkaas waxa laga jeediyay hadal kala duwan goorayna halkaas waxa ka hadlay adeega faafaynka bixiyay gudoomiyaha bangiga caalamiga Premier Bank Nuruddin Cabdi Cilmi isagoo ka hadlayna wuxuu yiri adiga maanta halkan aanu fadhino waxaan ugu magac daadnay Premier Payment Gateway oo magaca aanu ugu magac daadnay ee maanta halkan aan ka xusnay adigeen ma aha adeeg uu Premier Bank uu isagu aasaasay ama barodhig u leeyahay ma aha laakiin waa adeeg caalami ah oo jira oo dunida ka shaqeeya in ka badan 160 dal afrikaana qiyaasay ilaa 60 dal inuu ka shaqeeyo oo inta badan wadamada hadda East Africa u badan adeegan waxa bixiya Mastercard waxa la dhaa Mastercard Payment Gateway Services saasoo adeeg uu ku magac baxsan yahay Premier Bank oo suurta geliyay in markii uu horeeyay oo dalka adeegan keeno in badan waxay ganacsato iyo dad maaragtay entrepreneurs ayna weydiiyeen badeecadaha iyaga iyo adeegyada shirkadaha iyagu bixiyaan dadka aan ka iibinayna ma aha oo keliya dadka Soomaaliland jooga ee suurtagalka ka tahay in markaa lacagta ku bixiyaan ama cash ku bixiyaan ama qaababka kale elektaroonigga maanta Soomaaliland ka shaqeeya laakiin waxaan doonaynaa inaan adeegyadeedii iyo badeecadaheedii ka iibino adduunka iyo dad Soomaaliland dibadda jooga qaabkeeba markaa lacagteeda ay noo soo gaari kartaa qaabka noo soo gaarsiin kartaa 2019 markii koowaad Mastercard la bilownay hawshaasan kala hadalnay intii ka dambeysana runtii progress bay ahayd maanta waxaan ku faraxsanahay in adeeggaas uu diyaar yahay oo ganacsatada Soomaaliland iyo cid kasta oo doonaysa inay badeecad ama adeeg iibiso oo miiska kala duwan ee markaa Mastercard iyo Visa iyo American Express iyo taqaana kaadh kala duwan meel kasta oo maaragtay adduunka laga iibsan karo lacagtoodana markaa account-kooda Premier Bank ay ugu soo dhacayso adeeggani keliya ma aha ganacsatada ma quseeyo dowladda Soomaaliland maanta e-government services bay dowladdu gacanta ku haysaa ka shaqaysiinaysaa waxaan u diyaarinahay dowladda inaan kala shaqeyno oo adeegyadeena uu kaabo dadaalkooda ku tacaluqa sidii e-government services kaasi ay taabagal noqon lahaayeen kooduguna halkaasi waxa la kala duwan ka jeediyay wasiiradii meel ku xeynka caasimadda Hargeysa mas'uuliyiintii iyo xubnaha kala duwan ee ka kala socday jaamacadaha dalka aadna u hambalyeynayaa bangigan waa soo dhaweynayaa horumarka uu gaaray bangiyada kalena sidaas oo kale ama ay isku xidhmaan sida horeba loo sheegay oo ka qayb qaataan bangiyada laftigooda iyo dawladdu waa laga maarmaan waa wax sahlaya waxa weeye maanta hadii aadan meel kasta aad kaad tisdan dee waxba laga iibin maayo dad wadanka baxdo airport-kaas waxa cash in ka qaadan mayso waliga aad dowlad sido marka kaararkan casriga ah maanta waa muhiimad weyn waana u baahanahay maadaama wadan keenno ay ku cusbayaan oo ay muddo gaaban ka jireen maalin walbana way sii casriyoobayaan bangiyadana sidaas ay ku tallaabsadeen waa horumar weyn waxaan odhan karaa bangigu wuxuu mudan yahay in la hambalyeeyo sidii madaxdii horey hadlaysay ay sheegtay waa bangigii tiknoolojiyadda waa bangigii ugu horreeyay 2016 markuu dalka yimid sameeyey systemka cusubay ATM dalku soo kordhiyey maanta wuxuu qaaday tallaabo kale oo horumar iyo ku dayasho mudan oo kor u qaadaya dhaqaalaha Soomaaliland haddii noqoto dhinaca e-government waa ay dowladdu waxay aad imiga uga shaqaysaa e-government badan oo serviceyo badan oo e-government ay bixisaa haddii tahay local government-ka haddii tahay central government-ka kaas si fiican buu loo shaqayn doonaa system-kani
وحكلو كل قادة دونا إي كوميرس كم بديجيتال إيكونومي كسومالينا برامج كن أي بنكي عالمي جاه بريميوم بنك ما أنتوا ده فريو وحفر حد نواه إن إنه برنامج كا إنه مخراتي كا هانو إنه جوب شو هانو هو إنه سود وينو هني جو كل الله يافك قلها ديجان كعاصمة دهر جيسا يو جودهان شعب وينها رهر جيسا يرس ومال لامبا أديت بنو سود ويننا فرحت بنو يهاي محايا لي برنامج كني وبرنامج علاسية فربضان وهذا إنه هاي دولة هو سهر جيسا نوف ضيدينا يا ونقد القاضية. مركز هنتي وحنوجو هم بلينا بريميوم بانك. إن مشكلة بين أو هنتي إنها سكية حلية. طبعاً لوكال كمركز لعبو بيمنت ويجدا أو قاب بيمنت أو لوكال بدي قاب بس ده لوكال كا. أما كم بدل جوده أما كده حكيت السومال لان جوده ده وانو هاي صناعة شركة ده قالوا سنية. لكن زك جبي هم بواحد نجم مقنع. قف تبين شو قاعد. هادو ويب سايت كايغو حكاي بسنايو اما اب كايغو حكاي بسنايو ميل الله ميل هو سو برنامجي وا انو دلكا قف جوغا سو قراعا ويراها لعقتا ايغا بيخي قاساتا اوو دي قاب نوعاس لايس سيستم كمانتا و اينو سهل يا لاكيلي قف ديبا جوغا قف سات كايغو بوغا كويبيا بوغا ديبينيساي اي سومالا لاغا قوراي نين انجليزكا جوغا سو انجليزكا جوغا اوتوماتيك لعقتا نو كاغا بخيو marka runtii waa lagu hambalyeeyay premium bank inay keenan system caalami ah oo qofkii Soomaaliland joogay horumar u keenaya ganacsigiisa ibsadaan iyo xayalo fara badan bi caalamka ay keebsadaan waxa jira kan waa international ay waxa jira qaar localized ah oo lagu repayment kadwigaas hadii aad lahayn fadlan ma yimsan kartid ee marka premium bank ee aad iyo aad baan ugu mahad celinayna ee sidoo kale waxaan ugu mahad celinayna wada shaqeynta jaamacadaha أي للي يجين مرة وربع يقرب قرار. أنا حتى إنه بحظ كان عصفة النهاية وح يقول غريصة هذه يكون فائدة هي كمان كان عصفة كود بده جورا يكود كود بده جورا. كما تبى تبين جورا كده عشرتين مركا لو بهاي المحجيب سو ذل كده حديثة لكن ما تهدي شو كده بريمير بانك هذه كان عصفة بي بي جي وحفلة يا إن كان عصفة كفائدة صدقته أديك عصب أي سوبر كسري بانكا بريمير بانك دل كينو وحنا كتير حالات كبعة وحنا جاها اللي تنول كذا جودهان دل يرد دل كينو وحنا هاي السنة دل يرد هو بدن بالشدة إنه أنت هو بدن هو دل يرد تي دل يرد على سنة تي و وحقاد حرفان به تنول كذا فرصة بدن بقى مكان تنول كذا يوحي له رجلي ليش تاني كونه بيو قال هذا ديجيتال كي وسيدا ان مكان لو دياري مكانيزم كي اي كو كور دي كو كوري اي وخي اديغدا اي بخين يا ما اي سبيدا يا اسوله غلينايي اني او شقايان ادي اد بارنتي سو دويرينا او دنبين وها سير رسميات اي غنو دافري وزيرك وزاردا ليدا سومالان دكتور زعود علي الشري ددكو وخبي كو ييبسدان اونلاين او كريدت كارد ايا لا استعمالات لكن وها ادق ان اد وخكيبس inaa soo yeebsataa way fududahay laakiin aad iibiso ayaa adag way halkii lacagtana marin lahaa ayaa yadoo laftigeedu adag marka maanta premier bank wuxuu noo keenay fursad aan caqabada aan ku xalino wuxuu nidaamkan inoo suurto gelinayaa inaan sal ballaarino ganacsigeena iyo waxa dibadda aan u dhoofino إن كتبة وحلول فينا وحول نول يحرك يحركه أنت صوبه لكن سيستم كان بيقول نفس الشيء تجلينا يا وحياه بدن أوكلة إن العالم كان لو ذاك نو وكيف اسمه أحمد اسمه سابتي في رجيسة